salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. isku soo noqod wanaagsan asxaabay mar kale iyo muuqaal kale qurux badan. sidaan wada soconayba maalmahan waxaa wadnay qisooyin. qisadanna waxay dhexmari doontaa nin dhakhtar ah iyo nin hantiila ah. beri baa waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo dhakhtar ah, dadka la jecel wanaaga. wuxuu wanaajin jiray fuqarada, wuxuuna quudin jiray masaakiinta. inta ugu badan hantidiisa waxa uu u huri jiray dadka masaakiinta ah. waqtigiisa ugu badan waxa uu daweyn jiray dadka masaakiinta ah isagoo aan wax lacag ah ka qaadanayn. inta uu ku guda jiray howlihiisa dhakhtarnimo, waxaa maalin maalmaha ka mid ah u soo gashay haweeney ooynaysa, waxayna ka dalbatay inuu u raaco gurigeeda. haweeneyda waxay u sheegtay in ninkeeda uu xanuunsanayo, mana awoodo inuu halkan yimaado. dhakhtarkii waa uu ka aqbalay, waxayna wada raaceen gaarigii dhakhtarka. in yar kadib haweeneyda waxay gacanteeda ku tilmaamtay qasri aad u qurux badan. dhakhtarkii ayaa joojiyey gaariga, waa uu soo degay asagoo gacanta ku sita borsadiisa. kadib waxa uu soo galay qolkii ninka xanuunsanaa, asagoo ka sheeganayo xanuuno fara badan, sidoo kalena aanan hurdin muddo maalmo iyo bilo ah. dhakhtarka waxa uu su'aalay xaaska ninka xanuunsan, wuxuuna yidhi, ma jiraa qof shaqaale ah oo qasriga jooga? haweeneyda dhakhtarka waxay u sheegtay ninkeeda in hanti fara badan aan tiro koobnayn uu leeyahay, hase yeeshee ninkaygu waa baqiil, dadkana waxa uu la dhaqmaa si arxandara ah. sidaa darteed dadka u soo shaqa doonta qasriga 3 maalin ka badan ma joogaan. sababta uu hurdo la'aanta uga cabanayo ayaa ah in uu mar walba soo xasuusto dulmiga uu u geystay walaalkiisa, uuna ka xarimay dhaxalka uu la lahaa. dhakhtarkii in badan ayuu yaabay. intaa kadib waxa uu u soo galay ninkii xanuunsanaa, asagoo la cadaynaya waxa uu ku yidhi, caafimaadka gacanta ilaah ayuu ku jiraa, kadibna gacantaada ayuu ku jiraa. waxaad u baahan tahay inaad quudato cunto xalaal ah, sidoo kalena aad iska reebto cunto kasta oo xaraam ah. waxa uu kula taliyey in uu walaalkiisa u celiyo dhaxalka qaybta uu ku lahaa. intaas kadib waad seexanaysaa, weliba si xasilooni ay ku jirto. sidoo kale qofka kuu shaqaynaya waa inaad siisaa xaquuqdiisa oo dhammaystiran, sababtoo ah dhammaan waa ay ku jeclaanayaan, waa ayna kuu ducaynayaan. intaas kadib waxaa kuu soo laabanaysa caafimaadkaaga iyo maalmahaaga farxadda. kadib ninkii dhakhtarka ahaa wuxuu soo xasuusiyey xadiidkii ahaa, qofkii hal taaga oo dhulka ka mid ah dadka ku dulmiya, alle wuxuu maalinta qiyaamaha qortiisa ugu duubayaa 7 dhul. ninkii xanuunsanaa ayaa qoslay, wuxuuna yidhi, waxaa la gaaray xilligii aan ka dhaafi lahaa dulmiga walaalkayga iyo qof kasta oo aan dulmiyey. kadibna wuxuu yidhi, daqiiqad aan hurdaayey ayaa waxaan hurdada ku arkay riyo anigoo i eryanaya waraabayaal ayagoo igu leh, u celi hantida dadkii lahaa. kadib intaan soo gaarin qasriga waxaan ka fikirayay in aan waco walaalkayga iyo qof walba oo xaq igu leh, inaan u celiyo xaqiisa. waxaan kuu ballan qaadayaa inaan u celiyo xuquuqdooda. waxaa laga yaabaa inuu alle ii dembi dhaafo, towbadaydana uu aqbalo. ilaah ayaa mahad leh oo sababay inaad adiga ii timaado. qalbigaaga waxaa ka buuxda ama ku abuuranba iimaan aad u fara badan. mahad celin oo dhan ayaad mudan tahay. waxaan filayaa in qisadan quruxda badan aad ka wada bogateen. xoolaha dadka ama xuquuqda dadka kuu lehna mar walba ay yihiin waajib adiga ku saaran, lagaana baahan yahay inaad bixiso.